doorashooyinka qaranka ayaa maanta shahaadooyinka ku meel gaarka ah gudoonsiiyay afar xisbi oo ka mid ah ururada siyaasadda ee dalka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayaa wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed. maadaama dalku uu ka guurayo nidaamkii lagu soo dooran jiray hoggaanada oo ah habka qabaa'ilka, ayaa haatan dalka waxaa laga rabaa inuu ka hanqaado nidaamka axsaabta oo la doonayo in doorashada soo socota ee 2021 lagu tartamo. guddiga doorashooyinka madax bannaan ee qaranka ayaa wada diiwaangelinta axsaabta ku meel gaarka, waxaana maanta la siiyey afarta xisbi ee kala ah horusocod qaran, kulan midnimada Soomaaliyeed iyo xisbiga dowlad wanaag, kuwaasoo dhammaan soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa. Hoggaanada xisbiyadan ayaana sheegay inay ka shaqeynayaan sidii dalka uu gaari lahaa doorasho cod iyo qof, isla markaana ay diyaar u yihiin inay xoogga saaraan la shaqeynta guddiga doorashooyinka madax bannaan ee qaranka. xisbiga horusocodkan waa xisbi Soomaaliyeed oo u bannaan, u furan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo soo buuxiya shuruudaha xisbiga iyo dhammaan shuruudaha u yaala dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleedkinta. xisbiga kulan gudaha shaqaaxay oo muwaadiniinta Soomaaliyeed u boorimaya ama u hogaaminaya in xisbi uu yahay qaran oo talada dalka si nabad ah oo wanaagsan inuu ku gaaro dhawaan oo ay dowladtashi iyo iskadareen iyo shubayn ay ku dhacan tahay. xisbiga muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa weeyaan xisbi u taagan dimuqraasinimo, ah mid gacanta doonaya inaan ka dhaleelo aan lagu taagnaado ama ka dhaliyo taaginta, maadaama dadkiiin dalka Soomaaliyeed aan dadku meeshan waxaa u badan dhallinyaro dareen iyo maxasaarig oo dhallinyarada inaan ku dadaalno taaginta, qarsalaanta iyo ururada ay ka qayb galayaan oo kale. magacaygu waa Ismaaciil Cali Xuseen, guddoomiye xisbiga dowlad wanaagga Soomaaliyeed. xisbiga dowlad wanaagga Soomaaliyeed waa xisbi ka mid ah xisaabta Soomaaliyeed, waa xisbi taagan in uga yimaado sida markiisa wax samaysan dowlad wanaag. himiladeen haddii aan waxay ka taabto, waxaan doonaynaa xisbiga in uu ka saaro dadka Soomaaliyeed qaabka wax lagu qaybsado ee ku saleysan qabiilka. maxamed axmed nuur oo xubin ka ah guddiga ayaa kula dardaarmay xisbiyada in sidii loogu talagalay ay uga shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed si loo badbaadiyo dhibaatooyinka daba dheeraaday ee ragaadiyay dalka muddo ka badan 30 sano ee la soo dhaafay. inuu mid ka asagna